wakiilada beesha caalamka dawladaha iyo hay'adaha ka shaqeeya ama taageera warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaaliya ayaanu halka maanta shir kula yeelanay, shir ballaaran oo wasiiradu ay hore u qorsheeyeen inay markay Muqdisho yimaadaan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dawladaha dawladda Soomaaliya ee labada heer ee dawladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu u sheegnay in qaar badan oo ka mid ah hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan bannaanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degsan wacyigelinta bulshada, iyagoo aan soo maraynin wasaaradaha mas-uulka ka, iyagoo aan qaadanaynin registration-kii iyo liisankii loo baahnaa, iyagoo aan la wadaagayn wacyigelinta ay wadaan qiimaha ay bulshada ugu fadhido iyo waxa ka soo baxay marka ay dhammaato midna. Waxaanu sheegnay wixii hadda ka dambeeya inaan taasi jiri doonin. Hay-ad kasta oo doonaysa inay wacyigelin ka samayso dalka Soomaaliya, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha amniga, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha doorashooyinka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dastuurka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dib u heshiisiinta, inay khasab ku tahay marka koowaad inay iska diiwaan geliso oo sharciyad ka qaadato wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka ay markaa ka howlgeliso, inay la wadaagto qorshaheeda wacyigelinta, isla markaana marka ay dhammayso la wadaagto wixii ka soo baxay iyo natiijadii ka soo baxday, si aanu u gudanno mas-uuliyadda naga saaran qarankeenna, si aanu u gudanno mas-uuliyadda naga saaran waxa dadkeenna la gaadhsiinayo inaanu ogaan. Waanu isku afgaranay, way aqbaleen dawladaha iyaga laftigooda taageeraana, waxaanu ka codsannay inay taageerada siiyaan hay-adaha haysta sharciyad ay Soomaaliya kaga shaqeeyaan. Marka dariiq fiican oo aan isleeyahay wax badan ayuu ka tari doonaa wacyigelinta bulshada iyo fariinta la gaarsiinayo ogaanshaheeda ayaanu maanta halka ka samaynay. Waad ogeydeen labadii maalmood ee ugu dambeeyay anigii wasiirada halkan taagan, waxaanu kulan kulahay hotel Jasiira, shalayto waxaanu la kulannay warbaahinta xorta ama madaxa bannaan iyo wakiiladooda iyo ururadooda, sidoo kalena waxaanu la kulannay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo aanu iyagana ka codsannay inay nala qaadaan fariinta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, waana naga aqbaleen. Marka runtii waxaan baraarujinayaa wasiirada saaxiibada ee halkan yimid iyo qiyamkooda, dareenkooda, si aanu u wada wadaagnay dareen fayow oo ummadda Soomaaliyeed wax badan inuu u taro, wax ka bedelo wacyigooda iyo isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda, aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono ayaanu halka ku gaarnay. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn joogta, waxaa la isku xidhi doonaa TV-yada qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, raadiyaasha qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wariyayaasha iyo agaasimayaasha isku shaqada ayaa la isku xidhi doonaa, sidaan anagu isugu xidhannahay, si hawsha qaranku ay ugu socoto si midaysan oo xoog leh. Sidoo kale waxaanu ka ballannay horumarinta warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo runtii aan ku ammaanayno mas-uuliyaddii hayaan, aan ku ammaanayno doorka ay uga jiraan akhbaarsiinta shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamkana maanta aanu kala hadalnay inay taageeraan warbaahinta gaarka loo leeyahay, awooddooda iyo tababarkooda iyo wacyigooda iyo wariyaha xirfadiisa inay taageeraan. Marka meel fiican bay wax noo marayaan, waan ammaanayaa wasiirada walaalhaya iyo maaragtay fikirka wanaagsan ee halkan ay la yimaadeen ee maanta aanu runtii ku gaadhnay fariin midaysanna ugu gudbinay beesha caalamka. Aad u mahadsantahay.